عبد الرحمن عيسى مدحوينها يقولها ذنبنا ما جعل دبنا ما جعل dadkiisu ilaashanaya dalkiisu ilaashanaya xumaan ma doonayo inuu sameeyo inuu dagaalamana ma rabo dalkiisa inuu dagaal ka ridana ma rabo dhammaan taageerayaasha wadani aad iyo aad baan u salaamayaa anigu weligay maan hadli jirin laakiin waxa maanta iga hadliyey waxaa socda iga hadliyey weligay intan meel istaagay kamaan hadlin maanta laakiin qadiyada ayaan ka hadlay muuse biixi diktaatoornimadiisaan ka hadlayaa ma badinaye laakiin muuse xilkii uu ka dhammaado wuxuu ku meeraystana uu laayay wuxuu ku meeraystana ma hayo wuxuu doonayaa inuu dhaqdhaqaaqno inuu ereeriyada uu laakiin ereeriyi ma soconaysee waxaan tusaynaa inshaallah inagoo kursiga ku fadhina oo guulaysanay oo aan dhibaatana samayn cabdiraxmaan ciise madaxweynaha iyaguna dembina ma jecla dibna ma jecla dadkiisu ilaashanaya dalkiisu ilaashanaya xumaan ma doonayo inuu sameeyo inuu dagaalamana ma rabo dalkiisa inuu dagaal ka ridana ma rabo laakiin kursigii uu xaqa u lahaa un buu doonayaa waxa aynu samaynaynaa insha allah wixii uu madaxweynaanu inagu amray ayuun baynu samaynaynaa oo aynaanu kala hadhayn oo wuxuu inagu amray un baynu samaynaa safka horaanu ku jirnaa wallahi inaanaan ka seexanayn laakiin waxaan u sheegayaa madaxweynaha intuu inaga inagu mashquulsan inuu dalka ku mashquulsanaadeen oo dadka baktiyaya iyo dadka abaaruu heleen inuu la hadla aheed uu xaggaa eega aheed laakiin wuxuu ku mashquulay wadani wuxuu ka yaabay quwaddiisa quwaddan buu la yaabayo deetana mashquul kale ma ayee wadani quwaddiisu ka yaabay ilaahay baa quwadda siiyey ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu helo uu ku fadhiisto kursiga isagoo ay nabad qabna dhammaanteen oo waxna aanayna helin qoriguna waxba inaga qaadi maayo xabad waxba inaga qaadi mayso guul baynu rajaynaynaa waxaynu ku tashanaynaa waxaynu ku tashanaynaa inaynu qacmaha isqabsanno oo aynu ilaahayna tala saarano waxay naga xumaanayaana ma jiraan.